fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurjida ee Soomaaliland waxay xildhibaanadu ay kaga doodeen ajendahoodaasi xaaladda garsoorka dalka Soomaaliland. Xildhibaanada ayaa faahfaahin kala duwan ka bixiyay qaabka garsoorka ee dalka Soomaaliland, waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa: laakiin maxkamadda iyo garsoorku hawshooda daayagu weyn xukumaan oo xukunku way sameeyeen mar walba. waxaan san leeyahay bani aadmina weynu nahay, meeshaynu ka soo qaadnay garsoorka iyo shaqadeena gebigeedaba xafiiskii ugu horreeyey ee dadka isu keenay meen dee fadhinahay nin walba markuu hadlayo horta maskaxdaa ku haysto. waxaan leeyahay haddaynu ka soo qaadanno maxkamadda sare ayaa mar guurtidu fadhiisan jirtay oo baarlamaanku fadhiisan jiray oo dowladdu fadhiisan jirtay, saddexda isu bedeli jiray. waxa oo markaa afraadna maxkamadda ayaa waxa ku xukumi jirtay, miis iyo kursiyo ma jirin. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, marka halkay marayso waxaana leeyahay garsoorka isaga waxaan ku ambalaynaya oo halkaasoo laga sii wado. garsoorku markuu dhammaado ee jarjarooyinkiisa dhammaysto wuxuu baahanyahay la furiya. haddii la furin waayo dee waa la soo daaray, bilaash waa loo daaray, waa gacmadaaris weyaan. marka garsoor haddaan la fulinaynin, garsoorba looma baahna. waaye allahuma salli ala maxamed. waxaa jira dad la xidhxidho oo aan maxkamadaha la geynin, waayo qof hadduu dambi galo waa in maxkamada la geeya weyaan, ma aha in lagu haysto jabtuunka. dadkuna waxay moodayaan inuu maxkamada u xidhan yahay. waajibkana wuxuu yahay sharcigu sheegayaa qofka haddii la xidho 8-4 saacadood waa in lagu geeya maxkamadda. ee rafcaankii ii xukumay gobolku ee maxkamaddii sare xukuntay maxaa dib eegis lagu samaynaya? maxay tahay dib eegistaas? sharcigana kuma jirto, nidaamka caalamkana kama shaqayso, waxa jiri jireen baaha. dabeeta maxaa soo baxaya? waxaa soo baxaya in la yidhaahdo maxkamadda dib eegis waxay soo saartay kii laga soo xukumay intaa xaq dhaqada ah, wax la oranaya intaas oo xaq baa lagu xukumay, wax la oranaya. waa kiiskaas waxweydi baa loo eegay, waxaa loo xukumay kii daalinka ahaa. anagu dib eegistan marka maxkamadda waa in laga saara. dib eegistu wax jira ma aha oo horu jir jireen ma aha, maba jirto waxay ku dhaqmi jireen ma aha. tii lixdanka haday noqon lahayd iyo tii kacaanka haday noqon lahayd iyo caanku midna kuma dhaqmo. dib eegis maxkamad sabir koorta kaba guddi loo saaray lixdana maxkamad waxbay xukumayaan ninkii intuu iska jifsado oranaya dib eegis baan rabaa. arintaas waa arin runtii maxkamada ku siyaadaa dib eegistaas ku jirtaa. marka waxaa loo baahan yahay dib eegistu ha jirtee, maadaama intaasoo maxkamadda soo xukumay dib eegistu waxay ku noqotaa halkii ay ka soo bilaabantay maxkamaddii gobolka ayay dib ugu noqotaa. marka sharci way tahay, waxaan soo jeedin lahaa dadka dib eegista la siinayo in loo fududeeyo oo intii markii hore dadku ay soo mareen in ka yar looga dhigo oo yacni loo soo koobo. marka hore 3 maxkamadood iyo 4 maxkamadood iyo xeerarani waxbay soo martaa, dabadna dib eegis baa la siiya. haddana dib eegis hadaba marka dambena waxay soo martaa intii in leeg. halkaasu baan odhan lahaa waa sharciye ha loo fududeeyo, way ku jirtaa nidaamka garsoorka dib eegistu. way ku jirtaa, waxay ku jirtaa xeerka nidaamka garsoorka, xeer 23 bay ku jirtaa. maalintii marxaladii ugu wanaagsan abdu maraya, laakiin waxay u baahan tahay dhammaystir xagga hoose ah oo biliiska iyo station biliiska waxa weeye waa meelaha iminka u baahan wax ka qabasho. hadday tahay xagga kabaasigooda ama ballarkooda ay dadku wax ku qaadayaan, oo waxaad arkaysaa dadkii lasoo qabtay biliisku uu soo qabtay meelaha lagu hayo waa meelo aada u cidhiidhi oo u baahan in la ballaariyo. taas waa mulaaxado taalla oo u baahan in wax laga qabto. ta labaad, dembi ka soo qaado maxkamadda rafaanka iyo tan degmada Hargeysa iyo ta gobolka meel bay ku wada ooli jireen iminka xarunta maxkamadda rafaanka xarun cusub
gobolkan marwajeex iyo goboladan ku hareeraysana xarun cusub baa loo sameeyey xafiiska xayawaaninta maalmaha joogta waad maqlaysee guud waa la ballaariyey isagana garsooriyaasu waa laga qablaya waayo maxkamad waxaa jirta jaamacadda jaamacaddu waxay leeyihin kulliyadu xagga sharciga waa aqoonyahanno badani ka soo baxaan sida jaamacadda hargeys oo kale iyo camuud iyo kuwa la mida iyo tabruco iyo runtii hay-addaasi hore ku badan oo ballaaran ama waaxdaasi hay-ad maha iyadu gaaro gooniho macni yare waa waax ka mid a qaranka mar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.